gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa waxa uu kormeer ku marayaa gobolka Togdheer waxana uu kormeerkiisa ku tagay maxkamadda sare ee gobolkaasi warbixinta warkaan waxa magaalada Burca ka soo diray wariyaha Maxamed Saciid Gaxnuug gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland mudane Aadan Haaji Cali ayaa soo gaaray magaalada Burco isagoo sidoo kale kormeer ku sameeyay qaybaha kala duwan ee maxkamadda gobolka Togdheer waxaan ugu horeyntii ka warbixiyay ujeedka safarkiisa waxaana hadaladiisi kamid ahaa ujeedada aan u nimid gobolka Togdheer waxa weeyaan كو وسعدالكي عادي هاي أول بان وكور قليني حالة الشقد السيطة هاي يا دي قدتك الله هيا هالكو مرايو إنا نودا بقى الله وحي عبشوي نيتشرا إنا نوغا نو هاوشا قرصوك سيو سعطو ساكا وحان كوربير كسوا ماري دمان محكبة دهوردن سيدو سعطو مدمد بانو يعني محكبة رفعانكا محكبة ده قوبلكا دقمدا حيرالينتا محي هيدي قوبلكا madaxdi oo shaqeynaysa waa la kulmay waxa kaloon la kulmi doona dhamaan bahda garsoorka dhan oo garsoorayaasha iyo xeeraliyaasha iyo kaaliyaasha dhamay isugu jiraan annagoo iswareysan doona geesta kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Haaji Cali ayaa ka warbixiyay cabashooyin xoog leh oo ka yimid xubno kamida mas'uuliyiinta garsoorka ee gobolka Awdal waxaanu yiri arinta Awdal hadaan u yirdaadego gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal Idris waxaa jirtay cabasho ka timi wuxuu shaqada hayay oo anigu intan jooga la magacaabay markii hore isagoo ahaa Hargeysa ayaa laga dalacsiiyay ana soo jeediyay waxa heer afcaan ba la gaarsiiyay markaa January 2016 ayuu noqday gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka markaa wuxuu hayay waxa weeye 8 bilood iyo maalmo markaa cabasho xoog leh ka timi cabashadu inta badan waxay ku saabsanayd wada shaqayntii maamulka madaxda waha maadaama waha madaxii ugu sareeyay garsoorka gobolka Awdal waxa hadii jiraalay gudoomiyaha rafcaanka uu yahay waa inuu isku wado maxkamadaha degmada iyo gobolka rafcaanka waa isaga ugu sareeya cabashadaasi markaa waxaanu leenahay gudi la yiraahdo gudiga baarid iyo dabagalka waa gudiga loo diro waana gudi cadaaladda ka farcama oo gudiga cadaaladda hoostaga oo markay wax baaraan gudiga cadaaladda u gudbiya markaa gudigaasa baadhay waxa la soo jeediyay markaa inta baaridu socoto in xilka ku meel gaar ah looga sii wareejiyo maalin dhaweyd baa la ogeysiyo aanu yeeray aniga gudoomiyaha maxkamadda sare waxaan ku dhacay cabashadaas jirta sidaad adiguna isu difaacdo baaridduna u socoto oo aad adiguna difaac sax oo cadaaladeed u hesho oo uga jawaabto wixii cabashada laga qabo xilkii ku meel gaar ahaan baan kaaga sii wareejiyay waxaanan u wareejiyay Maxamed Saciid Saweer garsoore kale wixii cabashada ee jirana aan la isoo gudbiyay cabasho hore oo jirtay ama cases la yiri cabasho in baa jiro cases-kaas aanu culays naga haystaa oo ciddaas aanu soo fargelinaysa totally layma soo gudbin oo ma jirto gobolka Awdalna waxaa ka shaqeeya in ku dhow konton garsoor ka tirsan oo isugu jira garsoorayaal xeeraaliyaal kaaliyaal iyo howlwadeenno kale waa gobol aad u baaxad weyn gobolka Awdal iyo Sal waa gobol aad u baaxad weyn afar qof oo u muuqda inay saaxiibayihiin uma malaynaya inay ku matalayaan garsoorkii odhanayaan culays baan haystay fargelin gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona magaalada Burco isagoo eegi doona kiisaska kala duwan ee u yaala maxkamadda gobolka Togdheer Maxamed Saciid Gaxnuug warbaahinta SBC Burco